munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee cadaaladda ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirka cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin oo ka mid ah xeerareelyaha guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Awes Maxamuud Jilco. munaasabadan ay xilka ku kala wareegayeen wasiirada cadaaladda iyo dastuurka ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha, xildhibaano, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, garyaqaano iyo xubno kale oo munaasabadaasi lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. wasiirkii hore ee cadaaladda iyo arrimaha dastuurka mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomay muddada uu xafiiska joogay. sharciyada kale oo runtii hadda diyaarka ah aad u muhiimsan waxaa ka mid ah xeerka nidaamka garsoorka. xeerka nidaamka garsoorka ee aynu haysanaa, midna wakiil 62 la sameeyey, midna wakiil 74 la sameeyey, markaa dib u habeyn baa lagu sameeyey, wadatashi baa loo sameeyey. haddana waxaan rajaynayaa golaha wasiirada shaqooyinka ugu horeeya ee horyaalla inuu ka mid noqon doono dastuurka, oo isaguna arrin muhiim ah oo aad iyo aad u muhiimsan. waxaanu ku guuleysanay muddadii halka sano ahayd ee jirtay in uu yeesho xeer iyo inuu yeesho guddigii madaxa bannaana ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. sidoo kaleeto golaha shacabka wuxuu ku guuleystay in la sameeyo guddiga la socodka ama oversight committee. marka maanta wasiirka waxaan ugu bishaaraynayaa cusub iyo asxaabtiisa ee wasaaradda dastuurka in hawsha dib u eegista dastuurka ee adihii samayn lahaa inay dhammaystiran yihiin, hawsha dastuurkuna ay tahay hawl aanan sugi karin in waqti kale uu kusii muuqdo. waxaana isku daynay in guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ay isbartaan, wasaaraduna inay qayb facilitation badan ay u samayso sidii hawsha loo samayn lahaa. waxaanu diyaarnay is-afgarad ka dhexeeya hay-adaha dowladda ee habka dib u eegista dastuurka loogu samaynayo, oo aan rajaynayo wasiirku inuu ku guuleysto maalmaha soo dhow inuu la saxiixdo qaybaha kalento ee ay khusayso arrimaha dastuurka, gaar ahaan guddiga madaxa bannaan oo hadda jooga xubnihiisa ay joogaan, iyo guddiga la socodka oo iyagana xubnihiisii ay dhammaystiran yihiin oo ay joogaan. dooni maayo inaan ka hadlo ahmiyadda dastuurka ay leedahay. maanta waxaa inala jooga kusimaha ra-iisul wasaaraha, laakiin higsiga aynu leenahay ama dadkeennu ay leeyihiin ee 2016 dastuurku waxa uu yahay asaaska uu ku istaagi doono. maanta markii sanad kadib la eego, wax badan ayaa inoo hagaagsan. xataa markaan wax kale aniga kasoo tago, xafladii xilka laygu wareejinayay oo wasiirada qaar ee maanta jooga ay joogeen, kolley tanbaa ka dad badan. dadkan waxaan u malaynayaa maanta inay ka farax badan yihiin. saa soo ma waxaan jeclahay halkeena looga mahadceliyo. run ahaantii intaan mahadceliyo wasiirka cadaaladda Cabdullaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa sheegay in shaqadu walkeedii kasii wadi doono, waxaana uu holwadeennada ka codsaday inay gacan ku siiyaan siduu ku guuleysan lahaa arrinkaasi. halkii aad kaga tagteen inaan kasii wadi doono, haddii aan la yaabin legasigiinnii maaha inaanan xoorin inaan halka sii wadi doono. shaqaalaha wasaaradda iyo lakaliyayaasha iyo maxaa khubarada waxaan ku rajo weynayaa in iyaguna si fiican noola shaqeyn doonaan haddii ilaahay idmo oo aanu gamahaas qabsan doono. waa run, cadaaladdu waa tiirka keliya ee muxuu ahaa, haddii ay burburtona uu xumaado dalka oo dhami, haddii ay hagaagtana ay hagaagaan dalku u hagaago. marka waxaan ku rajo weynahay dalalka burbura waa lagu yaqaanaa muxuu cadaaladda ka bilaabantaa inay burburto. haddana waad kii uu Faarax sheegay iyo cadaaladda waa laga sheegan jiray, laakiin meel fiican bay soo gaarsiiyeen. halkaa inaanu kasii wadnaan ilaahay ka rajaynaynaa. shaqaale waxaan ka codsanayaa iyo khubaradaba sidii aad Faarax ula shaqayn jirteen iyo si kasii badanba inaad noola shaqaysaan aniga iyo fahmo muxuu ahaa annaguna aan noqono maxaa raggii idinla shaqayn lahaa oo bolosi hagaagsan ood ku dhaqantaan idin dhigi lahaa, idinkuna hogaamin lahaa. Awes Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.